منوائي نعم منوائي كبير واحد كل نوع شعيرية مريكا قارعان من سوطة وانا انا حانو مريني اني ريكي فلتاي واحد كستاء وانا عديك الهي ده هكوك بلي يا دوام بيكوري السلام يقلين دو لكن سؤالها هو بدل اللي بدي اياه حوية ني واحد هابلي بيقى بغريرة يا او ام خينا تهران سبراي سردانة با waxay moodi sawm muneeyay haaskiga taay ya asuq baa xidmay ba en waxaan halkan caawo ka cadeynaya single baan ayo waxa labaade qabki sida ama heesta mana ku soo baxday waxa weeyaan inaan wa saxaabnay ayaa maalin maalma xakamayday ina soo xigeeyo dabadeedna waxay guuri inaan baan jecelahay marka inanta inaku istiriibu joogaa iyana ku sugan yahay saaxiibillaah yar maayaad baan isku dheernaa dabadeedna waxay guuri inanta lix sanadood ayaan is jecelnahay xataa beriyan jirkiga ku xunaan sii tahriibayay oo meel laygu xunay iyadoo maraykanka joogta iyo hiiriyo hoobii la garab taagnay oo anigoo iska xayiraan igu rajeyga lahay ilaa iminkana waan is jecelnahay mar baa laysii kala dila waana kala dili waay mar baa laysii kala geeya waana la kala geyn kari waay iminka iyo haatana waxaan ku ballansanahay inaan sabarka iskuursado marka aniga wax iga sheekeynaya meelaha bishii saddexaad tii afraatii shanaad meelaha sahiba qiyaasi kara laakiin imina markaa waan duciyay waxaan ku rinayo haddii ay ilaahay isku keen khayro marka wuxuu ku dhiiray ilaahay isku keen khayro soomaali ma ahe waxaan kaaga fadhiyaa markaasaan kuli dawaan iska garanayay hees baad kulli igu doonaysay hees noocii ah uu sameeya markaas yidhi wallaahi inantaasi hadday hadda heestaasi dhibaato iyo calaacad iyo waxyaabaha ka warrami lahayd habee keliya may xumaynin ee waxaan doonayaa inaad afkayga ku hadasho intii aan anigu odhan lahaa maadaama uu saaxiib kii tahay xaqnaan kugu yara tumeeyo aad adigu ii jiraado marka inanta inaad ammaanto ayaan doonayaa marka laba heesood baan sameeyey waxaa jiri jirtay hees hore oo la yidhaahdo haddana irtaano ha u galay oo uu cabdirasaaq qaado heesta erya waxaa ku jira sida la ii sheegay yara culculus oo dhalinyaradii dambe aada fahmi waayeen marka heestan dambe hees noocaasoo kale ah iyo heestan kale ee mune ee iminka lasoo qaado biyad soo qaaday oo isbarbar socdaan u diray waxaan ku yidhi laba heesood baa jira midi waa taa oo inantii waxaan ku ammaanay dhir iyo deegaan iyo dhul daani weligeed baarqood waa inaan maraykan ku nool wuxuu dhini heestan fahmiso ullah wax kala keen ama soconaase ya oota inan maraykan joogtaa dee beere iyo bustaana iyo xoola iyo waxaa mii aragay waxay fahmi karayso kee dabadeetna waxaan sameeyey heestan la idhaahdo muna marka waxaan idhi waxaan ka xasuustaa muna in noloshaydiiyey naftayda nafteediyey gudaha beerka iyo jirkaay la aanteen lama nastaay haddayna lahayd cadceedu dhuurkii dunida ee fiyaay naf baad u tahay naftayda naafuudaha daymar weydo nasiibkii kaa badaa xiskii nooleeyeyo xiskii nooleeyey furaha noloshayda hoob ha ifoo caashiqu ha nuure dhulka kalmaynay ku jirtay baan u malaynayaa munaay noloshaydiiyey mudaha beerka iyo jirkaay mudaha beerka iyo jirkaay dhashii nebi yuusufey kolkaan ku helaa nastoo ka raystinay taaqadii niyaddii iyo qalbigii bukaad dibi soo noolaysayo naflaha waxa dumar facaaya nabaadiinaan idheen furaha noloshayda hoo ha ifoo caashiqu ha nuuro ha naacasin